工资了。 إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي فلا مدل الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد فإن استغل حديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها wkula muxdathati bidca wakula bidcatin dalaala caadinllahu minha wa yaakum asalaatu cala lmimbar waxaynu caawo halkan ka gudagalaynaa kitaabkii sifati salaati nabiyi sala llahu alayh wasalam waynu ilownay waad inaynu xalay akrino xalay oo khamiisu soo gelayso si talo habeenka jimcu soogelayaaa labada habeen midb wa manaya inay caawo saxtahay habeenka jimcadu soo gelayso baynu sifati salaati nabiyi arin jiraan rajeynaya insha lla haddaanay daakiradeydu ialdin toddobaadkii hal maalin baan aqrinaa laba dersib horeynu akhrinay caawa darsigii saddexaad dhammaantiin soo dhawaada sheergareeya si ardaydu ay kitaabku u aragto ilaaha ha idin barakeeyo mhm waxaan ka bilaabaynaa marka darsiga saddexaad assalaatu salaaddii nabigu uu ku tukaday cal almimbari mimbarka guudkiisa nabigu mimbarka guudkiisa ayuu ku tukaday salaa sala allaho caleyhi wasalam alsalaatu cali lmimbar wa sallaa waa tukaday sala allahu caleyhi wasalam maratan mar na nabigu wuxuu ku tukaday cali lmimbari mimbarkiisa ayuu ku tukaday wa fii riwaayatin riwaayad kaleo xadiiska hab kaleo xadiiska loo wariyey oo isna saxiixa waxaa weeye anahuu nabigu annahu mimbarku أنه منبركم ذو ثلاث درجات سدح درجة أيولها منبرك الرسول درجة كوات اللواديو تسدحات إلى وشارن سدح شرن أي منبرك الرسول صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وايه أن سدح درجة oo faqaama waa isku taagay calayhi nabigu mimbarka ayuu isku taagay si dadkao dhami u arkaan ila mimbar udbada jumcada lala lagu istaago marka halkii mimbarkee maartay ayuu nabigu istaagay waanuu sii jeestay xaguu sii jeesanaya qiblada halkuu dadka marka uu jumcada khudbadda akreyo soo eegi lahaa lianna kitaabu sifat salaati nabin ku jiraa salaaduu barayaa saaaba isutaagayo iyo siduu u rukuucayo iyo siduu rukuucda uga soo kacayo waxaasu barayaa nabigu saxaabada ridbwan ullahi aleyh iyo ummaddiisa nabi maxamed maanta axaadiistiisa akhrsanaysa lidaalika nebigu huma dabadeedna nabigu faqaama waa isku taagay calayhi kabara allaahu akbar buu nabigu yihi sal lla aly slam wa kabbara annaasu dadkiina way raaceenoo iyaguna allaahu akbar bay yidhaahdeen iyaguna allaahu akbar bay yidhaahdeen allaahuma astacaan fa kabbara oo wa kabbara naasu dadkiina way takbiirsadeen gadaashiisa ilay nabigu mimbarkii buu ku taagan yahy waanuu sii jeeda xagga qiblada iyaguna sidii masaajid imaamkoodii salaadii ku xidhanaya bay intay ka dabay istaageen bay salaaddii xidheen waraa'ahu nabiga gadaashii wahuwa isagoo nabiguna markuu salaadda xidhay calaalmimbari mimbarka guudkiisa saaranoo qaabilsan xagga qiblada xagga qiblada thuma dabadeedna mimbarka guudkiisii ayuu rakaca ku rukuucay huwa nabigoo calayhi a calalmimbari nabigii o mimbarka saaran sala llahu calayhi wasalam ayaa mimbarka guudkiisii ku rukuucay isagoo xagga qiblada ujeeda allahum mustacaan thuma dabadeedna rafaca wuu kor buu uga soo kacay dumma rafaca yanii kor buu ga kacay rukuucdi sidaynum maarta rukuucda uga kacno oo fa nazala waa soo degay nebigu qahqaraa isagoo dib u guranaya yanii rdarajadii wuxuu ku jiray tii saddexaad buu saaraa tii labaad buu ku soo degay tii koowaad buu kusoo degay si meesha uu ku sujuudaya ay ugu banaanaato huma dabadeedna fa nasala waa soo degay dheh qahqara isagoo dib u guranaya xataa iyo nabigu sala llahu calay salm sajada uu ku sujuuday fii aslil mimbari mimbarka guntiisa ilaa nabigu uu ku sujuuday dhulka ah ragcad buu markaa halkaa kudhameeyey ragcaddii mimbarka dushiisa uu ku xidhay isagoo qiblada ujeeda ee uu rukuucay ee uu rukuucdii ka soo kacay ee uu dabeedna mimbarkii ka soo degay ee mimbarka guntiisa uu ku sujuuday waayahay muxuu sameeyey marka thumma caada ragcaddii labaad markuu ukacay ayuu mimbarka darajadii koowaad uu kasoo degayyo tii labaad buu tii saddexaad isku taagay aa thumma caada waa laabtay oo fa sanaca mimbarka guudkiisiibuu ku laabtayoo fa sanaca wuxuu sameeyey fiihaa salaadii wuxuu ku sameeyey uu mimbarka saaraa kamaa sidii sanaca uu sameeyey fii ragcati aluulaa ragcaddii ko hore ee uu dhammaystiray sidii uu tii sameeyey qiraadii buu ku akhriyay isagoo mimbarka taaganoo xagga qiblada usii jeeda kadibna buu ka soo kacay dib buu usoo tallaabsaday mimbarka guntiisuu yimi sujuudii labaad buu yimi marka labadaa ragcadood buu tukiyay saxaabada xataa iyo faraqa uu ka faaruqay min aakhiri salaatihi salaadiisa tii ugu dambeysay qbala nebigu wuu soo qaabilay hee cala annaasi dadkiibuu soo qaabilay oo fa qaala wuxuu yidhi marka yacnii masaladan salaadduma laba ragqcdood ba misogo ka badnayd wa waa muxtamil aa inuu ragaa labadaaba wuu sifeeyey markaasaa wuxuu idhi xataa iyo faraqa uu ka faaruqay min aakhiri salaadi salaadi salkisu dabay marka salaaddu ragcado kalena miyey lahay mise labadaa ragcadood un bay ahayd wax dhiba ma leh وهي يعني هدو نبقى أفر تكيي هدو سدح تكيي هدو يعني إلا ذا أمين بركة وفوري هدو حتى هي فرقة من آخر سلاتي سلاتي ستيو دميسي ثم أقبل وصوقها بلي على الناس داد كيب وصوقها بلي النبي نبقى حكولي صلى الله عليه وسلم أيها الناس داد أيها الناس داد إني يعني صنعت سنعتوان سميه هذا كان هذا آه salaadan aan mimbarka guudkiisa ku xidhay ee ku rukuucay ee rukuucdii kaga soo kacay salaada loo xidhanayo iyo sida qiraada loo akriyayo iyo sida alka maaratay gacmaha la saarayo laabta marka maaratay la rukuuco sida gacmaha loo rafcinayo sida marka rukuucda laga soo kaco gacmaha maaratay rafciga looga soo qaadayo sida nabigu waxaasoo dhan nebigu inuu tusaabuu doonaya practical inuu tuso markaa nabigu wuxuu yidhi ayuhannaasu dadow inii sanactu waan sameeyey haadaa kan baan sameeyey mxasababtu waa maxay lita maaratay lita lamaaratay litati litatamu litat lita'tamuu sida ay igu dayataan bi aniga a litatamuu sa igu dayataan bi aniga oo salaada iyo sida hay-aadka la ysu taagayo ay iga barataan iyo walitaclamuu ayaan sidan u sameeyey inaa o walitaclamuu inaa ogaataan salaatii salaadayda ila nabiga waxyibaa loo soo dhiibay waxyiguna waa ammaano ammaanadana ambiyadu weynay gutaan ilahay baa yidi yaa yuha rusul maarata yanimaaratay yani waxaa layihi wixii ilaahay idin waxyooday gaarsiiye aa aayad kale ya yuha nabi balliq maa unzila ileyka min rabbika haa waxaa layihi gaarsiiy wixii ilahay uu maxaan ku dadaa amray inaad dadka gaadhsiiso marka wuxuu yihi litatamuu b inaa igu dayataan iyo iyo mrta walitaclamuu inaa ogaataan salaatii salaadi damaansaau sameey rasuulku yihi sla allahu aleyhi wasalam marka xadiiska waa sugan yahay nabiguna mimbarka ayuu ku tukaday waxaa soo saaray imaamu bukhaari iyo muslim riwaayad kalena waxaa soo saaray ibnu sacad sheekh albanina wuxuu ku takhriijiyey irwaaga shan boqol iyo shan iyo afartan xadiiskuna uu sugan yahay lidalika salaadaha inaynu ubadkeenna barro waalid keembaro dadku salaadaha isbaraan waxaynu u nool nahay maaha inaynu cunto cunno waxaynu u nool lahay maaha aslan waxaynu u nool nahay oo ilaahay noo abuurtay waa cibaado dadku wax kalay ku mashquulsan yihi a kowda julaay kowda luulyo maarata lix laaatanka juune wareer kaley dad ku jiraan laakiin dadku cibaadadooda iyo wixii ilaahay u abuurtay iyo malaa'igta garbahooda saaran iyo kuwa ka horreeya iyo kuwa ka dambeeya iyo qofku inuu qabri sugayo inuu qiyaamo sugayo inuu qofku ilaahay accountable yahay oo lala xisaabtamayo oo cubuudiya in adduunka loo keenay inuu alle keligii caabudo qofku macnaha hawadan baa ka maqnaysiinaysa buuqan iyo murankan iyo bahaabahaadan iyo qayladan iyo marka shaydaanka janaladiisu aada iyo aada bay u badan yihin qofka muslimkii waxaa la doonayaa inuu mar walba maskaxda ku hayo war maxaa lagu abuurta ee aanu ka mashquulinta a si aanu hadafkiisi u lumin in loo baahan yahay iyo wa wujuubuhaa inay sutradu waajib tahay sheekh kalbaani wuxuu qabaa in qofku markuu salaada tukanayo inu sutro leeyahay waxaan umanayaa sutrada inaa fahanteen sudradu markaa aso si hortaada aanay cidi u marin waa inaad mar walba dhigataa wax dadka kaa celiya marka sijaayaddo kale yacanii saddexda dhudhun ee qofku uu ku tukanaayo sijaayaddan aynu ku tukano in leeg baa horta lagu ogoliya sijaaaamarkaa wax hortaada dhigataa waanu noo iman doonaa kitaabkan ayuu no ma doona sudrada sudradaasina wayna noqotaa dherarkeedu mithlu muakharati raxli awrta iyo fardaha kooraha lagu fuulo qeybta dambe ninku ku tiirsado in leeg waa maxay dhudhunka dhudhunkayga marka saddex meelood loo qeybiyo laba meelood ahaan waa inuu dherarkiisu leegi waa sunadii nabiga laanna waa la raba waxaad sudrada ka dhiganaysaa qofka salaadda hortad inuu arki karayo inuu hee arki karayo sidaa daraadeed yacnihii sutradu waa muhim halkan baaanay axaadiistu inoog iman doontaa assudratu sutradii in la samaysto oo salaada horteeda la dhigto iyo wa wujuubuha waajibnimadeeda marka axaadiis rasua wuxu ah sal l ly sla a yaqifu mid istaaga qariiban mee meel u dhow min asudra sutrada uu dhiganayo wuu u dhawaan jiray yacnii saddexda dhudhune loogu talagalay inuu ku sujuudo oo dee sijaayidda in leeg ayuu horteeda maarata ayuu u jirsan jiray oo fa kaana waxaa ahaa beynahu rasuulka dhexdiisa iyo wa beyna aljidaari gidaarka uu nabigu sutrada ka dhiganaya inta badan waxaa udhexayn jirtay thalaathatu adrucin saddex dhudhun saddexda dhudhun waa intuu qof ku tukado bal aduu saddex dhudhun caawa gurigaa qiyaas kadibna waa inta salaada kugu filan lama ogolo qofku inuu afar dhudhun iyo shan dhudhun intuus kala jiido inuu kutukado inuu laba dhudhun ku tukadona lama ogola qofka caadiga ah ille bani aadamku waxay leeyihiin standar maxaan ku dhada ayey leeyihiin qiyaas sugan bay dadku leeyihiin qofka ugu gaabanayo qofka ugu dheeray in isleeg ayay buuxiyaan markay salaada sujuudayaan sidaa daraadeed iyo markay taagan yihiinba marka nabigu wuxuu yidhi fa kaana beynahu rasuulka dhexdiisa iyo wa beyna al jidaari iyo gidaarka uu suturada ka dhigtay nebigu waxaa u dhexeeyay thalaathat adrucin saddex dhudhunb maarata ayaa udheeey saddexaa dhudhun e gidaarkii nabiga udhexeeya waa intuu salaada uu ku tukanayay ee uu ku sujuudayay xadiiskaana imaam buhaari amed ba soo saaray wa bayna mawdici sujuudihi wa bayna mawdici sujuudihi meeshuu nabigu ku sujuudaayo iyo waaljidaari iyo gidaarkii sudrada ahaana markuu sujuudda dhulka dhigo waxaa u dhaxaysa ma mara shaatin meel neef adhi mari karo meel neef adigi ila neefka aig ahay meel yar buu mar ah qiyaasti waa taakayn le manaa halka uu nabigu fooda dhigi jiray markuu sujuudaayo iyo halka suurutaal maaaudheays qyaasti waao waamarka intaasudheaysay soo rareen cilmigiirasuulka waxbay nagama maqna aadiist rasuulka waayahay xadiiskana waxaa soo saaray bukhaari iyo muslim wa kaana yaquulu rasuulku wuxuu oan jiray sala alla aley wsalam laa tusali ilaa maaratay laa tusalli haw tukan illaa ilaa sudratin adiga oo sudro samaysta mooyaane ha tukan laa tusalli ha tukan illaa ilaa sudratin adigoo sudra dhigta mooyaane ha tukan sudro la-aan ha tukan marka sudrada ama waa shay la dhigto ama waa maaratay masaajidka iyo gurigaad joogto meel dee dhisan oo meeshaad fooda saareysa ama waa inay gidaar noqotaa ama miis ama kursi ama maxaan ku dhahdaa shay aan miis yo kursi ahayne bahalaan yarre fadhiyada koobadiinada yarare maxaa la hahdaa maxaanku dhada shaahaye la saarto hortaada dhigo adigu haddaad to sutroyar gurigaagaba ku samayso wax yaroo salaada maaragtay ilaahay subxa wa tacala maanta qiyaame uu ku idhahdo qofkani salaada sidau jeclaa xataa sudru gurigiisa kulahaa masaajidada mucaasarka sudrooyinbdadku ay maaragtay markay sunnada tukanayaan ila masaajidku waa masaajid weyne dadkuay markay salaadihi ka baxaya qof alo iska soconaya haddaad marka ama gidaar fooda saari weydo ama sutro aad digan weydo qofkii wuu ku jiiraya nabiguna wuxuu ihi qofka qof tukanaya hortiisa mara ee maaratay dhibaateeya waxaa maaratay uga maratay khayr badnayd inuu afartan taagnaado man waa dembi weyn marka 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 waxaa sudrada ha lagu dadaalo sheekhuna wuxuu ka cabirayba inay waajib tahay sutradu inay waajib tahay buu sheekhu ka cabiray wa kaana nabigu wuxuu haa sala ll al w sala yaquulu wuxuu odhan jiray laa tusalli ha tukan illaa ilaa hee illaa ilaa sutratin adoo sutra samaysta mooyaane yanii waa hadaf kaa celiya dadka ood marka iska qaban karta qofka walaa tadac ha ka tegin axadan qofoo yamuru maraaya beyna yadeyka hortaada adoo tukanaya mar hadaad sutra leedahay mar haddaad sutra leedahay qofna ha kaga tegin hortaada maraaya fa in abaa hadduu diido qofka lwaad iska qabanaysa sutraad leed wuu arkaya salaadiina adaa tukanaya markuu kusoo tegy aayar iska qabo iska qaba buihi nebigu saas uuyidhi aa wuxuu yidhi walaa tadaca kaga tegin axadan qof oo ymaru yomaru maraya beyna yadayka hortaada ee fa in abaa haddaba qofkaa hortaada marayaa hadduu diido hee faltuqaatilhu ladagaalan fal tuqaatil la dagaalan hu qofka ah fa ina macahu maxaa yeeley qofkaa isa soo tuuraya ee salaadaadii aaa suturada u sameysatay jiidhayaa fa ina macahu maciisa waxaa la jira oo la socda alqariin shaydaan baa la socda waxa adabada ka wadah waa qariinkii shaydaanku wuxule maaratay qof waliba yani maaratay qariin ayaa la socda qofkaah rasuulkaa inoo sheegayo wuxuu hi ma jiro qof ilaahay abuuray illaa qariin buu leyy shaydaan buu leeyy maase waa dh saxaabadu maartay wla xataa anta yaa rasuul allah adiguna ma qariin baad leeda xataa ana buudi walaakin acaananiy allahu ilaahay baa iigu kaalmeeyay o maaratay dacwadii ayuu intuu ku ta asuray nabiga buu fa aslama qarinkaygu u islaamiy buu yihi oo walaa yamurinii amri maayo ilaa khayran khayr mooy wax kale lidalika qofka haduu saalix yahay ou xumaanta neceb yahay oo khayrka jecel yahay ilaahay xataa qariinkii wax amri laa xumaanta baa ilahay gacanta kuu gelinaya dadkan maanta wada niikinaya ee ilaahay hadii diintiisii loo sheega ka cararaya ee culimada aflagaadeynaya ee khayrka neceb maxaa dabada ka wada qariin baa maarata la socda walciyaadu billah qariin baa la socda marka qariinkiina iskama fahansanaa marka nabigu wuxuu yihi qofkan waxaa soo tuuraya doonaya inuu sutradaada jiiro qariin baa dabada ka wada yani qof waliba wuxuu leeyahay shaydaan qariin a ku ah oo maaratay agu lagu lamaaniyey marka nabigu wuxuu yihi maaratay ha iska celiya bui xadiiskanna waxaa wariyay ibnu khuseymaa saxiixiisa ku wariyay bisanadin jayid buku wri wayaquul rasuulku wuxuu ohan jiray idaa sallaa axadukum midkiin markuu u tukado ilaa sutratin sutro markuu u tukado falyadnuu ha u dhawaado minhaa sutrada oo sutrada haddaad masaajka bartakiisa iska dhigato oo meel weynoo dadku marayaan aad adig iyo sutradii idiin dhexayso taasi marka sutro noqon mayso sutro noqon maysa ee waa iska cayaayar marka waa in la gartaa yani masaafadaad ku tukanaysi sutradu waa inay ismaaratay isku siman yihiinu ay isleegiin wuxu ii rasuulku wadaa idaa salla markuu tukanayo axadakum

marka muuu xadiiskan noo sheegay qofka shaydaanku salaadaada dhibaata ugeysanaya xataa sudrola-aan oo haddii salaada nabiga siduu ku amray aau tukato ad khushuuci karasa soaragdaaan salaadii waxay tukadeen ba garanan dee marka horeba sudradi mu samaysan adaadmaa sudrasamaysato xataa indhahaga ka lali mayso halka ska daawan meysd lakin qof markaa sudr lahansagoo sa meel ddawui hareer ageegayo laanna shaydaankiibaa salaadii ka jaray alredy salaadiiiy muurkeedii iyo khushuucdeedii iyo inuu ilaahay hortaagan yahay iyo salaadu inay wux u goyso iyo hawadu mat uu maqan yaba meel kalku maqan yah hadduu jamaacad la tukanay salaadiisi tiradii wuu garan doona haddaanu jamaacad la tukanayna wuxuu adhow s odhanayaa war maxaad tukatay horta taxyaadka dhex ma akhrida war masaddex baa tukatay ma shan baa tukatay ma lix baa tuatyqof waloo i dhageysanayaaba waxaan ka hadlay u fahmaya lana waa wax inagu dhaca waa wax nolosheena shaydaanka iyo shaqadu inaga qabtaa waa common qof gaar uga tallaalani ma jiro walaa sheekh walaa shariif walaa sheekh walaa shariif lidalika laakiin qofku hadduu sunnada laasimo oo shaydaankan iyo sida looga guulaysto nafta aad yanii sunnada akhrisato wax badan baad ka badbaadisaa lidaalika baa nabigu wuxudui sal ll ly salam shaydaanku kaa gooyn maayo salaadaadu haddii sutrada aad u dhawaato oo sidii loogu talagalay mawdica sujuuddana aad eegto oonaad halkaa daawan marna halkaa daawan ilay indhaha laga khushuucaa oo xubnaha laga khushuucaa oo maxaanku daada sudrada iyo meeshaad ku tukanaysa iyo habkaad ilaahay subxaanau wa tacaala isugu dhul dhigayso oo dhan baa la doonaya salaaddu magac maaha salaaddu waa diin waa cilmi yaa laga baranayaa nabi maxamed waa kii mimbarka fuulay siuu dadka u baro khushuucda xubnaha laga khushuucayo sida loo rukuucaayo sida looga soo kacaayo sida loo sujuudayo waxaasoo dhan inay dadku arkaan isagoo ka sarreeya baa rasuulku maarta ugu tukaday mimbarka salaadda iyo muhiimadeedana ay kutuseysaa sala allahu alay wasalam wa kaana nebigu wuxuu ahaa axyaanan mararka qaarkood yataxaraa wuxuu ku dadaali jiray alsalaata salaada ayuu ku dadaali jiray hee cinda al ustuwaanati masaajidka tiirarkiisa marka salaada kaligii dadka uu tukanaysalaad isga khaas uah ila marka kale waxa sudro ahayd halka ugu horeyso nabigu dadka maarata imaamku halka ugu horeyso gidaarku desaarany laakin marka uu kaligii tukanayo si aan salaada looga jiidin yataxara wuxuu ku dadaali jiray asalaata salaada wuxuu kula dadaali jiray cinda alustubaanati tiirarka masaajidka ayuu kadhigan jiray sudro tiirka masaajidka ayuu wejiga saari jiray alat tirarkii fi masjidihi masaajidkiisa ku yaala sala allahu calayhi wacala alihi wa saxbi wa salam xadiiskana waxaa soo saaray mmh a waxaa soo saaray imaamu axmed iyo keyrkiibaa soo saaray waayahay wuxuu yidhi wa kaana nabigu wuxuu aha sala allah alay ws slam idaa sallaa markuu tukado fii fadaa-in meel banaan oon masaajid ahayn meel banaan hadduu ku tukanayo oo laysa fiihi aanay ahayn shay un shay shayga oo yastatiru uu isku asturo bihi nebigu meel banaan oo nabigu waxuu isku asturo aanay oolin hadduu nabigu ku tukado salo slm karasa wuxuu ka taagi jiray beyna yadeyhi hortiisa xirbatan xirbo xirbada maxaa la hadah waa murjinka lagu dagaalamo hubka gacanta lagaga dagaalamo waxaa ka mid a murjin iyo waran iyo hooto iyo eebo iyo maxaan ku dhahda dee waxyaabahan kalee gacanta lagu qaato sida toorida iyo gol xobta iyo marka murjinka waxaa layidhahdaa wa waxaweyaan waa eebo waa bahalkaa yare waxaweyaan wa waa wuxuu leeyahay waa bahal yaroo afiiqan oo marka la geeyo samay macnaa ul baa la geliyaa ul marheeda marka murjin baa la yidhahdaa marka nebigu murjinka xir baa la odhan jiray dadku marka qofka meel dhow addoonays in aad ku ganto ayaa lagu gemi jiray marka xirbadaas oo kale canazana waa la ohan jiray canaza a mararka qaarkood leebka qaansada waxaasoo dhan buu nabigu suro ka dhigan jiray intu dhul ku taago canaza ulla yidhaahdo ama leebka qaansada emaaratay oo maxaan ku ahda maarata maarata ayuu nebigu hortiisa kutaagi jiray ama xirbadaa yar ushaa yar ee hotada ah ee afkeedu fiiqan yahy buu ku taagi jiray saas weyy marka nabigu wuxu uri sal ll l slam wa kaana wuxua idaa sallaa hadduu ku tukanayo fi lfadaai meel banaan laysa fiihi aanay ku sugnayn shay un shay oo yastatiru isku astiro bihi shaygaaba ilay dhir meel inta badan jaziiratulcarabna dhir badan maleh waa meel saxaro ah waa koo qarasa wuu ku taagi jiray beyna yadday hortiisa xirbatan xirbadaa ama murjinkaasi ku taagi jiray oo dee uu ka dhiganayaa sudro haahey oo fasallaa wuu tukan jiray ileyhaa sudradaasi uu tukan jiray waalxaal naasu dadkuna waraa-ahu ay gadaashiisa ku tukanayaan sala allahu caleyhi wasalam xadiiskaana waxaa soo saaray buhari iyo muslim iyo ibnu maaja wa axyaanan mararka qaarkoodna nabigu kaana wuxuu ahaa yucaridu wuxuu maarata wuxuu gudbi jiray raaxilatahu hashiisa macnaha neefkiisa geel ee fadhiya ama taagan oo fa yusallii wuu utukan jiray ilaaha xaggeeda macnaha hadduu safar yahay oo salaadii oo kale uu doonayo inuu nabigu tukado slla alay salam muxuu samaynayaa nabigu wuxuu samaynayaa hashiisa ilay isii jeedin maayo hadday danto wa haraateesa laakiin hashuu gudbi jiray hasha ayuu sidaasoo kale u gudbayaa iyadoo sii jeedo sase ka daba dukan maayo laakiin si balaad a ayuumrtsidii gidaaro kale sia unoqoto ayuu sintuu u gudbo hashiisunadee waa hal taqaana ayuu nabigu markai sudro kadhigan jiray si indhihiisu aanay uga tallaabin hasha oo sudradiisa iy mart sujuuddiisa ay u fiicnaadaan islamarkaana cidi aanay hashiisa iyo isaga dhexdiisa aanay u marin hashana wuu u dhawaanayaayo intii loo jirsan jiray gidaarka ayuunbu u jirsanayaa rasuulka salalla alay salam waa hadday hashu tahay hal hayina ooan dee dhibaato kuu geysanaynin marka nabiga oolii mata xooluhu xataa ilahay wuu duleeyey nabiga wax waliba o khidmeyn jireen nabiga yan aaadista soo aroortay mararka qaarkood laba geed buu u yeei jiray subxaan allah markaasuu isku asturi jiray markuu xaajo gudanayoo kale yani dhirtaa salaami jirtay dhagaxaa salaami jiray yani wax waliba xoolaha u iman jiray awrbaa u yimid nin yaroo ansaari leeyahay markaasa wuxuu awrkan yaal msal hebel baae u yeedho buudi markaasa wuxuuhi wrkani wuu kaa cabanaya ee hagaaji yanii intaan mimbarka loo samaynin maygaaggii geedkii yaraaye uu ku khudbayn jiray baa ooyey waakii nabiga aamu siiyey sala allahu calayihi wasalam marka hashiisi a ayuu gudbi jiray aa saas weeye waxyaanan kaana yucaridu wuxuu gudbi jiray raaxilata whashiisa oo fa yusallii marata wuu ku tukan jiray ileyha xaggeeda wa hadaa kaasina waa khilaafu salaati wa haadaa kaasi khilaafu salaati salaaddiibay khilaafsantahay la yidhi ha ku tukanina fii acdaani libili xerada geela geela maxaan ku daa meesha uu lagu xareeyo ama meesha lagu waraabiyo ama meeshuu fadhiisto acdaanu libil hfi acdaani alibil fa innahu maxaa yeelay nabigu nahaa waa nahyey canhaa xerada geela in lagu tukado geelu meeshu ama darkiisa ee uu fadhiistay uu ku cabo ama uu u hoydaba a meelaha maaratay geela la fadhiisiiyo nabigu waa diiday in salaad lagu tukado sala allahu aleyh wasalam laakiin meelaha arigu fadhiisto ee maraabid alqanab nabigu ku tukan jiray yani cibaadadu ilaahay siduu jecel yahay ilahay baa garanaya wax caqligeenu keenaya maha qur-aanka inaad rukuucda ku akrido iyo inaad sujuudda ku arido waa lanoo diid kitabbanog imandoona fama sujuuda u i nabigu manaa fa ama rurukuda miya facadimuu rabakum rabbigin weyneeya oo dhaha subxaana rabbiy alcadiim wabixamdihi suba wa ama sujuud sujuuda miya haa maaaa fajtahiduu fiduaa duada ku dadaala naig lakin midna wuxu wa liga nahye inaan quraan ku ariyo sujuud iyo rukuucda laakin taagnidi waa lagu ariaya bal adg wakaas xikmada garo dee waa addoonnimo adoomaynu nahay ilahay wuxuu doono ayaynu fulinaynaa maxaa salaada maqrib saddex looga dhigay maxaa subax laba looga dhigay maxaa duhurka afar looga dhigay laana waa cibaado inaad amarka qaatay in kale ayaa leeegaya maxaa qiblada xaggaa laynoogu jeediyey inaad amarka qaat legay suurat lbaqri ku taala ailahy wuxu i subana wa tacaala maaratay si ilaahay u ogaado man yatabic rasuula ayaa qiblada laydinka dhigay maaratay minman yanqalib calaa caqibey iyo ka isagu cirbihiisa ka laabanaya odhanaya war diinba maaha bu iladon inuu kala ogaado walciyaadu billah marka waa imtixaan diinta marka marar badan diinta wa badan wmarat ciladeda wanu fahmana oo matalan dahaarada iyo daaweynta iyo maxaa laynooga xarima zinada iyo khamrada maxaa loo xarimayo qaawanida dumarka maxaa loo xarimayo yani xigmadeeda waynu garan karana lana dhibkibabana sooaa maaa dhacay walciyaadubila hada kuwan gaalada iyo gaalaraac a waxay dhadan maxaa gabadha laga eegaya ma iyabais qaawiso war gabdhaha ilahay baa yidhi xijaabo qur-aan iyo sunno barayo dumarkii wada qaawanaa ee maaratay reer galbeedka joogay every minute inta yanii ka dhaca every second every second caawa soud afrikan joogaa waxay idhahdaan every second every second intaasoo kufsibaa ka dhaca dalka soud africa every second maaha xataa minute maaha wlciyaadu billah a laga yaba xamar iyo hargeysao inay dowlada joogin dhaqanka daraadii iyo wanaagga iyo diinta dadku ay haystaan hal mar ama bishii ama sanadkiiba hal mar wax dhacayaan markaasi aduunka o dhaba qaylinayaa ayaay hebel bala kufsadeey in la qayliyana waa sax lakiin waxaan ka hadlaynaa yanihi yani akhlaaqda iyo diinta iyo wanaaga sheekh laa mat dcr camaar oo reer misri aba berwat ka warramayey wuxuu ka warramay wuxuu isbarbar dhigay soomaaliya iyo dal soomaaliya laegoo dalalkan africa ku yaalla h i v gu raydku gaarayo walciyaadu billah macnaha mar walba diintu wayna caawinaysaa laana dadkani maadaama ay diin ku dhasheen inta xataa maxaan ku aada diinta ka tagtay stiil waa wax kooban zinadu xataa wax kooban stiil in marka zinadu badan weydo dhibku badan waayo diintii iyo dhaqankii iyo akhlaaqdii iyo iimaankiiiyo waa dad maratay ahlu qur-aana ahlu sunnaha ahlu salaada mar walba inta wanaagsan baa badan qoyska inta wanaagsan baa badan mar walba sidaa daraadeed wuxuu yiri nabigu sal slam wahadaa mararka qaarkood markuu raac hashiisa ayuu dadbi jiray wahada khilaafu salaa tani waxa maaha mid lamida salaadii fii acdaanil ibili lagu tukanaya xerada geela oo nabigu uu diiday fan maxaa yeele inaha waa nahiyey canhaa in xerada geel lagu tukado laakin hashiisii oo meel cidlaa taagan xero geel ma noqonayse nbigu sitru kadhigan jiray ayaanan mararka qaarkoodna kaana nabigu wuxuu ahaa yakhudu ara maartay y yaakhudu arixla baalka maxaan ku daha baalka kooraha uu awrka ku fushan yahay ama baqasha ama faraska ayuu qaadan jiray oo fa yacdiluhu isagu toosin jiray oo fa yusallii wuxuu ku tukan jiray ilaa aakhiratihi aakhiratu maxaan ku daada maaratay muakharat araxl raxliga xaggiisa dambe kooraha ah ee dhabarka la saaro hadaa maka googlea ka eegto faraska kooraa lagu fuulaa hadaba dhabarka wax yaroo dhabarka saa imanka aan kursigaas igu soo hayo halkaa dhabarka hoose oo dhudhun saddex meelood loo qeybiya meel ayaa inta badan ad alkaysa balaahan oo dhabarka uu saaray qofka faraska fuushan marka kaaba halkaa faraska fuushan buu intuu toosiyo buu kaas durar ka dhigan jiray nabigu sala llah alay wsalm n yahud wuxuu soo qadin jiray arala ka lagu fuulo farda ama kooraha awrta lagu fuulo oo fa yacdiluhu wuu toosin jiray oo fa yusallii wuxuu ku tukan jiray ilaa aakhirati qeybtiisa dambe ee dheer ila qeybta hore iyadu waxay la simantahay awrka iyo faraska inkastoo halka hore lafteedu qeyb yari maaratay oo marata ay ku taallo marka kooruhu waa wax dhinacana kaa qaban dhinaana kaaqaban meel yaroo dhexe lga daad ka laalaadinysa oo martay awrkana maratay faraskana ku xidhan iyo awrkaba oo hadduu faras <muchas> kula cararo ku caawinayo maarat aan ku tuurayn farda hadee ma fardo badanoo faraska ama leeddaa loo fulaa isagoo kooro wadan ama kooraa lagu fulaa marka faraska kooraha iyo awrta iyo eega dhib male googlekii baa maantala xulba nosoo dhiga si a u garataan yani inta uu dhabarkiisu leegyahay iyo sudrada laga hadlayaa intay leegtahay rasuulku sas ui sasl waayahay xadiiskana waxaa soo saaray imaam musli iyo bn kquseyme iyo amed ayaa soo saaray nabigu wuui wa kaana wuxu ahaa yaquulu mid yidhaahda idaa wadaca markuu dhigo axadukum midkiin bayna yadayhi hortiisa hadduu dhigo mithla muakharati mithla muakharati hadduu dhigo wax leeg qeybta dambe mithla muaharati araxli faraska kooraha lagu fuulo ama awrka kooraha lagu fuulo idaa wadaca axadukum midkiin markuu dhigo bayna yadayhi hortiisla mithla mu-akharati raxlimmhm a waayahay macnaha bahalkaa kooraha lagu fuulo awrta iyo fardaha mithla mu-aharati raxli qeybtiisa dambe ayuu maratay u tukan jiray wa kaana yaquulu wuxuu ahaa idaa wadaca markuu dhigo axadakum midkiin ah idaa wadaca axadukum midkiin markuu dhigo bayna yadayhi hortiisa markuu tukanayo mithlu mithla muakharati rali kooraha qeybtiisa dambe wax udhigma wax u dhigma oo leegdee dherarka فليصلي هادكدو وسط راحا كنكتب ولا يبالي يانو مركا وابا يلين من مرا, ادي صومرته وراء ذلك السوره دي سخي غداشي مره ما الصوره دي لقته ادي السوره د دخل لما لما مريو واتكد فاعسه لكن قفك غداشه السوره مره دين كملي دين كملي اساس بود نبغي, ولا هرد ولا فليصلي هادكدو ولا يبالي يانو وابا من احدك mara soo mara wara-a daalik sutradaa u dhigtay dabadeeda qofkii mara yaanu daniyimaraatoona ka yeelan waayah xadiiskanna waxaa soo saaray muslim iyo abi daa-uud wasallaa nabigu waa tukaday maratan mar buu tukaday ila shajara geed buu sutro ka dhigtay mar il geedka waad ka dhigan karta adaa adigoo banaan joogaoo jihaad ku jira wasallaa waa u tukaday maratanna ila shajarati geed buu ka dhigtay sutro nisaaiyo axmed baa bisanadin saxiix ku wariyey allaahu akbar wa kaana wuxuu ahaa nabigu sall al slm axyaanan mararka qaarkood yusallii mid u tukada hee yusallii xaggu tukan jiray ilaasariiri sariir gurigiisu soo sariir maleh sariirta ayuu ka dhigayaa sutro qolkaaga sariirta taalla ayaad sutro hadday xagga qiblada kaa xigto baad sutro ka dhiganaysaa yusallii ilasariiri waa caashatu walxaal caayishato xaaskiisa ah radiallaahu canhuma iyadi aabahid beel alla raaliha ka noqdee hee caaishana muddajicatun ay jiifto calayhi e cala sariiri caaisho sariirteedii iskaga hurda buu nabigu salaatuleilkii intuu kaco buu ka dhiganayaa sudro oo xaggii sariirta ayuu tukanayaa sala alla aly wsalam iyadoo iyaduna ku jirta taxta qadiifatiha qadiifadeedii ay yanii huwanayd qadiifadu waa maryahan dee culus ee lahuwado ama lagu fadhiisto ama lahuwado ee dhogorta leh iyadoo taxta qadiifatiha qadiifadeedii iskaga jirta oo hurda buu nabigu sariirta kuhurdo sudro ka dhigan jiray sala llah alay wasalam waxaa soo saaray bukhaari iyo muslim iyo abu yacla ayaa soo saaray xadiiskanna wa kaana wuxuu ahaa sala allah alayw salam laa yadacu midaan ka tegin shay-an shay qof yani shayna kagama tegi jirin shaygoo yamuru maraya bayna yad baynahu isaga dhexdiisa iyo abeyna sutra shay isku daya isagaio sudradiisa inuu dhex maro nabigu ma deyn jirin maba den jirin sal ll aly w saslam o faqad kaana wuxu aha nabigu yusallii mid tukada a faqad kaana wuxunabigu yusalli mi tukanayay id wakti jaa-ad ay timi shaatun neef arya oo tascaa ordaysa ayaa waxay soo jiidhay bayna yadayhi hortiisii oo isagio sutradii ay u dhexayso oo fa sacaaha markays tihi jiidh buu nabigu ku cararay macnaha saddex dhudhun wayaande macnaa fa sacaaha markays tidi yani sutradii nabigu dhigtay nebiga dhexiisa mar buu nabigu ku booday yani si deg deg ugu booday siu isaga joojiyo fa sacaaha waa ku degdegay hadda b fiirso saddexdii dhudhon waa sijaayadii madaxasini marood ku booday si aad saga celiso fa sacaaha nabigu xataa iyo alzaqa uu ku dhajiyey badnahu yani nabigu calooshiisa uu ku dhagjiyey bil xaaidi gidaarkii marta macnaha saw may rabin nabiga iyo gidaarkii sutira ina dhex barto nabigu intuu ku booday buu gidaarkii caloosha saaray deedna way noqotay dee neefk adrig uu noqonayaa xataa yo alsaqa uu nabigu maaratay caloosha saaray badnahu calooshiisa bil xaidi gidaarkii sudrad ahayd waa ko o wamarad dabeedna neefkii intuu barriiqday baa wamarad waxay martay illa waa neef iska xoolaa e min waraaihi gidaarkii uu caloosha saaray gadaashiisa ayay martay gidaarkadeenbigu gadaashiisa ina martay wuu ogoliye laakiin isaga iyo gidaarku sudrada ka dhigtay in la kala dhex maro ayaanu nabigu ogolayn sala allahu alay a, a, a kind of salam nu adikakaqaada n qaa man badan banuka qaad waxaynu ka qaadanaynaa halkan waxay noo iman doonta gabadhu hadii sutro qofku uu leeyahay oo sutradiisa gadaashiisa ay marto qofka doore inaanay salaada ka goynaynin laakiin gabadi hadday ninka iyo salaadiisa sutradiisa dhex marto salaaddu inay go-ayso o lasoo celinayo baa xadiis saiix kusugantahay aimmada shaaficiyada iyo kuma camal falin oo siyaabo kale u tawiiliyaan lakin xadiiskasku soo aroora waana naska side in loo daay waxaa arintaa ka saarayna hadda caaisha iyadoo sariirtii huruda ayuu nabigu sariirta xaggeeda u tukanay marka gabadho haday huruddo oo aanay taagnayn oo aanay marata cawradeediiy jirkeedi muuqan islamarkaana nabigaqofki tukanay iyo suurad si aanay kala dhex marin inaanay salaadaadi waxba noqonanba yn xadiiskastanu soo maro iyo xadiiska kale iman doona waa inaad jamcin kartaa xaaladanna waa tan xaaladanna waa tan saas wey wakadalika salaatulleilka waxa noogu iman doonaa nabiga oo marka gurigoodu wuu yara cidiibo markuu salaatuleilka tukado cagay iskaga fisan jirta hurda markuu nabigu marka qiraaada ilaa boqol aayadood soo aqriyo ee labaatan soddon daqiiqd uu taagnaado sujuudo sujuudi soo gaado buu taaban jiray casho o hurda markaas cagaha ka qabsan jir caga kasoo laabi jir markuu sujuuddiisa dhamaystuu kaco ila adana saacad kaleu taagnaanaya baan cagiiska fidsan jiray soo maargtid cayisho hurda tanna waa tan iyadoo sariirtii ku hurdaba markaana dhulkay hurday radia allahu canha waayahay waxaa kale ka garanaynaa nabigu salaada markuu ku jiro salaada dhaqdhaqaaq badan baa loo baahan yahy adiiska maaynu ka qaadanynaa dhaqdhaqaaqa midwaa waa xaaraan salaadbuu kaa burinaya midna waa karaahiyo midna waa waajib midna waa sunne midna waa mubaax adoo salaada ku jira dhaqaaqan oo kalimak waa waajib suduradii waajibka ahayd bay damacday neef adyi inay hormarto nebigu waa ku carara wuu ka joojiyey xagga dambe iska marto dhaqaaq sida rukuucda iyo sujuudduba ay salaada rugn arkaan u tahay dhaqaaq kugu waajiba baad sameysa waa waajib dabayl baa soo dhacday gabadhiibaa xijaabkeedii bay dabeyshi kaa rogtay maxaad samaynaysaa maqaawini baad ku tukanaysaa maya inaad xijaabkii dib u xidato adoo salaadaadii aan ka bixin waa dhaqaaq maratay waa shardu min shuruudisala ila adoo salaadii dhexdeeda ku jira cawradii asturatay cawradiina de a m watan dabaysho xaga kale ku rogtay dhib male waa dhaqaaq salaada ila waa dhaqaaq waajiba dladi kale shuruuddii salaada ayaa dee baabayso cawradaad hadday qaawan tahay dee suurtagal maa saadii ka ansii mayso yan waawaajibk sasoo qaad wajibw waaa lamida dhaqaaq waajibka adoo salaadii ku jira baa meeshaad kusujuud lahaydbabahalbakgusoobaay b inkuudanmaya waad qaadatay adoo salaadii ad ku jira qibladii ka jeysan baad qaatay nabal ulbaad qaatay ama qori ama wa bashbaadkasaadishay aggaasad isga riixday salaadaadiood ska wadanaysaa ka biximays a sala llahu aleyh wasalam waayahay taasi waa dhaqdhaaaqa waajibka ah ee lagamamaarmaanka ah naftaadii aad badbaadinaysa waxa lamid a ilmahaagi adoo salaadii ku jira a aratay ilmahaagiyo kaa horeeyo doonay inu albaab ka baxo qabo waa naf in la badbaadiya waman axyaaha fakaanama ayaa naase jamiica wax dhiba male adoo salaadii ku jira baa hortaada waad aragtay shooladiyo cirkay isku shareerta dabkii gurigii maad gubaysaa maya adoo salaadaada ku jira ku dhaqaaqoo dami salaadaada iska wado dhaqdhaqama waa waajib midna waxa weeyaan waa sunne salaadda wasuna maarata waxyaaba sunan badan a waxyaaba badan oo sunna ah culimada qaarna a yidhahaanlagaarkinuu waajib noqdo ayaa laga yaabaa ininay dhaqaaq u baahato oo maxaa kamid a tusaale ahaan saxaabadu waxay salayn jireen marka ay aada u kulushahay ee ay rabaan iinay sujuudaan gulkiina uu kulul yahay jimcohoo kale iy marka masaajidkoo kale uu buuxo dadbaa dariiqyada ku tukada wax iska caadiya sooma dariiqii halkaad kusujuudi jire a dhagax yar baa yaalla iska lix dhagax mae kulayl baa yaalla masar yarna waad saataa dhigo saxaabadu hadday wax kala waayaan halkaa kumkooda qamiiska intay furaan bay iska dhigan jiren cumaamad baa taa dhigo wa hib waa sunne salaadaada khushuucdeedii iyo caafimaadkaagii iyo waxaagii o dhan ba wax ka taraysaa dhaqaaq salaadadi ax kaa burinay maaha waa suna salaada gudaheed waxaa ka mid kii haddaan soo maray safkii baa banaanaaday kii waajibka aha nabigu wuxuui man wasala saf waslahullah qofka safka xidiidiya ilaahay baa xidiidiya waman qadacu qofka saf gooyana ilaha baa gooya si aanu ilaahay kuu goyn saf baa qof ka baxay ninbaa hunug baa qabtay amaama kaadi baa qabatay ama matag baa qabtay ile salaada jamaaca weyn boqolaal qof ama kwaanka qofa salaada ku jira ama u xaasusta inaan wayse qabinba shaydaankiibaa u sheegay u madaa wayseba qabay uu ka baxay adna safkiibaa kuu banaan ama dubar haw ama raga hw gabadh baa ka baxday adna gabadh baa tay safka buux nin baa tahay safka ragga buux saasw ku dhaqaaq an ilaahay haddii kale wuu ku goynayaa man qada sa mart qadacahu llah man wasal wasalahu llah sunadiina wan arg waajib knu arag waxa weyaan midbaa xaaraana dhadhaa xaaraana jiro salaadaba kaa burinaya salaadi adoo ku jira baad iska ciyaartay a waad iska ciyaartayba yani maarata marat dans baad iska ciyaartay ama waad iska boodda ama adoo salaadii u taagan oo rugni waajiba ku jira ad iska fadiisatay salaadaadiba waa buraysa waa xaraam waxyaabaha salaada buriyay kamid tahay walciyaadu billah qibladi baad ka jeysatay biduuni daruura salaatlkhoof ma jirto waxba ma jiro waad iska jeysatay uun waa baail salaadaadi baad burisay waa dhaqaaqn loo baahnay waxyaabaa salaada buriya wey waa dhaqaaqa saddexaadi xaaraanta mid karaahiya baa jira inta badan wadaadada yaryar ee hadda soo baxay fiqigana mana axarkaasa maanta oo dhan s dhaqdhaqaajinaya kolba kaaso salaadna waa ku jira marka qofkan maxaa ka siya khushuuc baan jirin lama ogola karaahiya wey lama ogola maxaa ka mid a dhaqdhaaqa mubaaxa meel baa ku yar cuncuntay ushuucdi kaalmasila meelaqaarod adaa xoin naftakuqaba smaska o si markiba kuud uuso nqo wax dhibat male wamubax bal ina sun noqotaaar b marka halka waanar nabigiio ku booday boodadaas salaadiimaka burinasa maya lana shay rugni shay waajib a oo sudradiisiia bay dabacday inay kahor cararto wuu iska joojiyey waa qeyb salaadii kamid xataa alsaqa badnahu ilaa uu calooshiisi ku dhajiyey bilxaaid gidaarki ومرت أي مركا نافك أريا مرتي ها من ورائي قدر يسي وصلى النبي قوات كذي صلاة المكتوبة صلاة دي فر الكهيد بوت كذي حديث كاوري وحوري ابن خزيمة وسيحي سكوري طبراني يقير كي حاك وصاح وافق الذهبي وصلى النبي قوات كذي صلاة مكتوبة صلاة فر لا كذي أو آه. وصلى صلاة مكتوبة وفضم يده فلما صلى قالوا يا رسول الله أحدث في الثلاث شيء قال لا ها آه. قال لا بولي إلا أن الشيطان أراد أن يمر مرت بين يديه فخنقته حتى وجدت برد لساني حديث وديري نبي قوة صلى واتو كذي صلاة ما لمبوت كذي صلاة أو مكتوبة فر الله لغو قري نبي أو فضم يده قعنتي سيبو ضمي يعني قعنتي سيبو النبي نبي دقاتشنا صلى الله عليه وسلم فلما صلى مركو تكدي فضم يده قاعد يسوي صوت دبي يعني يسوي واحد سوق بنية اي أيوة. اي أيوة. الله أيوة. يسوي سوق بنية فلما صلى مركو تكدي اي أيوة. قالوا الصحابة حيقول هذين يا رسول الله رسول كيلا يو احدث ما وحبا الوسود في صلاة الصلاة ما يوحد لا احدث فاعل كيبا احدث ميو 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 في صلاة الصلاة دي شيء وشيء صلاة دي ما وحبا كسود الري او رغبا ورنا دوس قال النبي وحده waxba laguma soo kordhin ilaa laakini ana shaydaana shaydaanku ayaa araada wuxuu doonay an yamura inuu maro bayna yaday dkwnshaydaanka ayaa wuxuu doonay hortayda inuu maro hortayda ayuu shaydaanku doonay buu nabigu ri salalla al salam shaydaankaa hortayda doonay inuu maro dabeedna maxaa sameeyey buu nabig yuri sll ly salam fafaanu waan ciijiyey ho shaydaanki fa khanaqtuhu waan ciijiyey intaan ku dhagay baan ciijiyey yani xataa iyowajato aan helay barda lisaanihi carabkiisa qoyaankiisii shaydaanka iyo qoyaankiisa iy siduu samaysan yahay waa baab ambiyo waa wax qeybi naga ah inagu garan kari mayno arki mayno nbigu wuxuu arki jiray waxnaa arkayn jibriil buu arki jiray shaydaanku arki jiray dagaal buu geli jiray naarta isagoo saxaabada dhexdeeda ku tukanaya baa naarta la tusay waxaa la tusay janada marta alisraa walmicraaj baa la tusay yani waxyaabo layaablebaa nabiga la tusi jiray sal sla isagoo saxaabada la jooga baa janadii naartabaa la tusa iyagiina wabaa arki maayan ta casha lahayd yaraa maarata maalanra wuxuu arkayaa cajabadana waxaanaan arkaynin ayay oan jirtay asha radialahu anh ilaa uu qoyaankii wuxuuyii aan helay maaratay shaydaanka calaa yaddi gacanteedaa qoyaankii ka dareemay shaydaanka wa aymllah buu nabigu yiri dhaaraha ilaahay baan ku dhartee lowlaa maa sabaqanii haddii aanu iiga dheerayn wa aymuullahi dhaaraha ilahay baan ku dhartee lowlaa maa haddii laleeyahay sabaqanii inuu iiga dheereeyey ilayhi shaydaanka in la xidho inuu iiga dheereeyey akhii walaalkey oo sulaymaanu sulaymaan walaalkii nabiyullaahi sulaymaan oo ilaahay shayaadiinta iyo wax walba alle u duleeyey oo mulkigiisii <muchos> ilaahay ugu daray haddaanu iiga dheerayn hee lartaba martay لأرض مارتي مارتي لار تبيض لا وحن أن كُحْرِلْهَا Raw... يعني انت ان قبت شيطانك لار وَحَنْ وان الى صارية تير بان من سواري المسجد تير مساج مساجك تير بان شيطانك يدون حطا لها حتى يطيف اي دوافان به شيطانك ولدان اهل المدينه غير مدينة عرور تيدو إلا إداوضان ويبصبحي سقوي مادان وهبين وأن ننحر آه شهيدان كان يدين حر لها لأن شهيدين تو سليمان هي والسيرة دي سيدات كيسو ويركضرين إلهي بقى تصي ملكي سنة لجم مرت أيام حان كله ذا مرت كم ذا هاي حطى يضيف به ولدان أهل الم مرت أهل المدينة مركب غاركود شهيدين تو قف غيرها وستوسان أنا واحد جرى قوة ضبدا أو ملاك تو قف غيرها وستوسان أمياء ذكرها وستوسان وحلاقي بعروته يري حتى أيام يعني ولا أقل يسنا إنستوسان إلهي ملاك تو تصو an waa ina santa qofamadakadalajinkadadban ba jirag jajqaar badaat dhalinyaro yaryaro meelaa ataa wabsaydade kashaqeyn jira quraana arin jira anaad u jeclaa oo imaka kuraafaad yowa inta dhegaleen kule jinkibaa arka simidaa armaant kule naagtiibaa la siirayo ninkeeda sixirayo shahwad uu soo raaciyeyo anigana wuu isoo dirayo anigana wuu i dili lahaayo qur-aanna u akhriya bal wuxuu ku hadlaya miyaa lagu waxyooday yaa kuu sheegay ninku intuu naagtiisa sixiray inuu shahwadiisao soo racy yaa kuu sheegay yaa kuu sheegay xaggaad ka keenta min aina xaggaad ka keentay khuraafaadka walciyadu billah wa jinbaa kuu sheegay sooma jinkaad la shaqaysataa mana banaana jinka inaada la shaqeysato mana banaana warkiisa inaad dadka u sheegto mana banaano dumarka caqligooda inaad maxaanku dhada maaratay iyo dadka makasta ah intaad waxaa u sheegto inaad wadaad iska dhigto laa yajuus ma banaana ilahay quraanka wuxuu ihi in jaa'akum faasiqun bi naba'in fatabayanuu hadduu faasiq idiin war idiin keeno war iska hubsada jinku waa faasiq inaga yo isaga ilahay bayna kala qariyay shayga asalkiisaa laegaa jinka waxaa la egaa asalkiisa asalka jinku waa wax ilaahay naga qariyey haddii asalka jinka layna tusi lahaa waynu la macaamil lahay geela ilahay muxuu inoo tusa laanna asalka geela inaynu dhaqano buu ilahay ugu talagala caana ka maalno oo qalano oo cunno oo rarano oo wax walba ku samayno waa nicmooli ilaahi laakin jinka ilahay wuxuu yihi iska ilaaliya innahu yaraahu waa lahi maartay wa qabiilu min xaysu laa taro isaga iyo jinka iyo qabiilkiisuba woidin arkaya baa la yidhi meel aydaan idinku ka arkaynin hadduu adiga markaa iskaatusod jin arag noqotay oo aad maxaan ku dhahda maxaa dumarka maxaan ku dada iyo carruurta iyo makasta aada waxaa ugu sheegaysaa walciyaadu billah maxaad qur-aan ugu akhrin weydi maxaad jinku waa faasiqeh imise reer buu dumiyaa ha imise reer annagoo saxwada ku jira oo dhalinyaro ah buuna odhan jiray wadaadada timaway intay magalada idinla degan baa gabadha sixray kaasaa idinku soo dir misan oran jirra kadaab kadaab baa na odhan jiray beenaale marka waxaa dhalinyaro yaryar oo qur-aanka intay barteen xalaqaadkii culimada iyo cilmigii ka dheeraaday oo waxay doonaan dhuraya aa soo baxay walciyaadu billah wax ilahay laga mangalo weyy ha wax ilaahay laga mangalo wey waxyaabaha facebo ay kaga hadlayaan waad kamatagaysaa waxaan diinahayn a lacagtibaa meel walba loogalay walciyadu billah meel walba loo galay markaasa khuraafaad guri walba waa lgu ly siir baa laga soo saaray soomaalidii o dhan mawada sixir bay noqotay war been badana kadib badana zuur badana war ila lacagi meeshay gashay looma taakalo walciyaadu billah waxaa lasu keenayaa one tousand women markaa say wada daadanayaans wmrt wada xarigayaan isagaa waxaan wata walciyaadu billah isagaa kusoo xadiriyey isaga laftiisa wadaadkan kunka dumara markuu yimaado ay wada dhacayaane rusheynaya isagaa wata walaa shaka fiiha walciyaadu billah lidalika kaniisadaha iyo nimanka maxaankuraada gaalada ah exact lin arag ah taabta ay samaynayaan bay samanaanyoutubea gala ttaabtaba balaq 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 waxaan waxridaya waa maxay ninkan waxaan wada iyo waxaan waxridaya ayaa xidhiir ka dhexeeya haadaa huwa xaqiiqadoa saas marka iska ilaaliya yacnii khusac balaadkii khuraafaadkii asalka ahaa baa soo noqday asalka ahaa wixii saxwadu ay ka dagaalantay ee tawxiidka iyo qur-aanka iyo iimaanka gabadha qur-aan aanu ku akrinaa weligeed ba jinda balgum arki jirin hal mar marka lagu akriyo bay ka guuri jireen maantana jinkiiba waa loo yeedhaya markaasa ninbaa gaado wataayo marna beledweyne marna gaalka-ayo marna nairobi mar war ilayn war ilay dhibaato fara badana war ilay imtixaanku fara badana walciyaadu billah iska ilaaliya iska ilaaliya yani cilmigaas waxay u bahantay dadka i culimada ina wax ka dhageystaan ahlul xaq ah marka wuxuu hi nabigu haddaanu walaalkay sulaymaan iiga hormarin waxaan ku xidi lahaa saariyada oo sawaarida masaajka ka mid ah nebi maxamed ولو حيونا يو أو تشينك لها باد دي إنو قفتو عيد كلا وقوه ريسي نبي محمد صلى الله عليه وسلم بان وليجي او أقلين إلا حادر يو نبي محمد بان وليجي ما تشين أقلين وحلل دين والعياذ بالله اسكيل عليه اسكيل عليها معناها فاهمة فهمة حتى يضيف بها ولدانه المدينة فمن استطاع قفكي أووده أن لا يحول إنانو كلا بينه وبين القبله فمن استدعى قفكي أوده ها. نبي جيب عليه صلى الله عليه وسلم <applause> قفكي أوده الله يحول إن أنا كلا بينه سجى ده وبين القبلة سجى قفكي سوى تكنية سجى يق آن قبلة أنا وكلا أحد قف لأن النبي وكيلي قف كان قبلة يا دقي الدنيا ده حسينين ومره حاوضة فإن معه قرين قرين بعوضة بوش كم بعوضة لذلك النبي وحولي إلا أذوق شيطانكو isagoo shaydaana arki maysid ama neef adyu la socdaa ama qofbuu la socdaa ama neef lawu la socdaa ama ilmo yarbuu la socdaa waxaa qiblada doonaya adiga iyo sutradaadi kula dhex maraya nibigu wuuuhi haduu qof damco ama shay damco inuu adiga hortaadii maro adoo sutra leh ha ka yeelin buu kuihi faman istadaaca qofka awooda an laa yaxuula inaanu kala teydin baynahu isaga dhexdiisa iyo wa bayna alqiblati qibladii u maartay oo sutrada u ahayd sutradii qiblada maarta u ahayd إن أنا أحد أحد كلتين فليفعل أرنتها صمين فليفعل أرنتها صمين رو أحمد باوري يضارقني يدبراني بسنة صحيح حديث كان معني سنة سياحين كانوا وكويا لا ها آه وكويا لا شيخ الباني وحيري لي حقه تغير الكير أنت سينو من أنا آخر أنت آه سين كرة بيننا عاوة آه مرت سدرا سين كرة بيننا مرت كتابك وحيري لي شيخ الباني ها آه وحيري wuxuu yihi sayaxeynku ku yaala wakayrahu min jamci min asaxaaba wariyay wa huwa min alaxaadis alkathir alatii maaratay yukafiru biha daaifatun qadiyaaniya nimanka kaadiyaniyada la idhahdaa axaadiista ay ku gaalooben ay diideen ayaa kamid a oo shaydaanku inuu nabiga weeraray inuu shaydaanku nabigu qabto iyo inuu nabiyullahi suleymaan junuudu wahaa iyo waxaaso dhan kuwa qur-aanka ku yaalla iyo kuwa sunada ku yaallaba way beeniyeen qaadiyaaniyadu fa innahu maxaa yeelay laa yuuminuuna ruweyn maayaan بعالم الجن شنك عالم كيس روين مايان المذكوره في القران والسنه القرآن قران كيس سنه ها في رد النصوص طريقه اي النصوص تكون معروفه ولا يقانا. فان كان من القران هدي القرآن تهي او جنكو حرفوا وي معانيها هي بدلان كقوله تعالى الى هي ويري قولوا الي انه استمع نفر من الجن يقول حتى النبي الله محمد uuxiya <muchia> waxaa loo waxyooday ilaya aniga waxaa ley waxyooday annahu shaniye istamara istamaca annahu istamaca anahu shaniye istamaca inuu dhageystay baa lee waxyooday nafarun koox oo min aljinni jinkii inay dhageysteen waa nabigu isagoo jinkii nusaybiin nabigu markuu kasoo noqday daaif ee anu yani makana soo gaadhin ayaa dhexdiisa intii uu diidaayay cid u magangelisa inuu maka gudihiisa soo galo baa dacwadii jinka oo dhan buu gutay oo jin baa la kulmay oo nabiga salaaddiis wax la tukaday oo maaratay kadumarta kaduu yakunuuna caleyhi libada illaa siday qur-aanka u dhageysanayee nabigiiba ay mxaan ku ahdaa maaratay intay isfulfuuleen ay halis gelingaaheen qaali waxay dhahee buri albani a min al insi yani waxay ku fasireen waxaa loo waxyooday inay koox oo min aljinni ay min al insi ayay ka dhigeen koox insigii inay dhageyseen oo fa yajcaluuna lafda lafdata jin وهي كبدلين مرادفة للفتة الانس بينها اللي تنتمي ببدلين واعتقاد بادلة آه كالبشر و فخرجوا بذلك عن اللغه لقد بين اي هي وشرع شرع, شرع وان كانت من السنه ان كسرت السنه فان امكنهم تحريفا بتاويل الباطل فعلوا والا فما اسهل حكمهم ببطلانها ولو اجمع ائمه الحديث كلهم والامه جميعها من ورائهم على صحتها بل تواترت هداهم الله بول الشيخ يعني يدو حق أركيا علماء كتبتي أو نصوص النبي قال لي بيد ما تحريفين أما ديدين إلى هانون يبول إلى هانون قادري هداهم الله الله علماء مرت ومد حريص بدن ما هبارين الباني وحولي هداهم الله نبي وحول صلى الله عليه وسلم م -م. وكان يقول نبي وحول كتاب كما قصوا النقطة وكان النبي وحولها نبي يقول مدي لهذا إذا صلى أحدكم hadduu midkiin u tukado ilaa shay-in shay haddui u tukado xaggiisa oo yasturu ka asturaayahu qofkaa tukanaya min anaasi dadka idaa sallaa axadukum midkiin haduu tukado ilaa shayin shay xaggii hadui utukado shaygo yasturuhu isaga ka asturaya min annaasi dadka indhahooda ka asturaya oo fa araada uu doono axadun axad uu doono an yajtaaza inuu hortiisa maro bayna yaday hortiisa maro fa araada uu doono axadun qof an yajtaasa inuu ka gudbo an yajtaasa

riwaayad kale oo werin kale waxay tahay falyamnachu hau diido inuu isago suradiisa dhexmaro falyamna ha diido u kaa doonay inuu ka gudbo suradiis isga dhediisa maratayn laba jeer buu nabigu yihi fain aba markaad laba jeer aad iska celisa iska celiso hadduu ku diido buu nbig mar sadexaadka fain abaa haduu diido marsadexaadka falyuqaatilala diro hala dirro yanmrta yn hariixo dagaal ha muujiyo falyuqaatil hala dirro fa inamaa huwa qofka fainamaa huwa isagu shaydaanu shaydan wey yaa dabada ka wada aydank wkusoo labahaa qofka fa inamaa huwa isagu shaydaanu haydaan wey qof kasto ficilka shaydaanka qabanaya yaa shaqadan dabada ka wada ilahaydaank qofkudhex jira ina haydaana yajri axadakum min majri dambu rasuul wshaydaanku wuxu midkiin ordayaa mana meesha dhiiggu uu ku wareegayo lidalika qof kastao camal haydanaa ninkan waala yihi waa shaydan lna camalki shaydanku hay salaadi udoona qofkiinuu ka gooyo صوما هذا هو وشاع شيطان قف كي دوار ها واحد لي مرك حجاب كي يسكى اي كوكو صوص او اي كي اوفيريو شيطان كي بحق حاجة حق دم وكفوريا وحدي سايحه سوما صمت... يعني قف كو عمل كا خلدن هايو يا دابا دا كودا حكا ودا الشيطان والعياذ بالله الهي وان كما انقل شيطان انو دعوه يدي دينتين انو دافكو ياشو والعياذ بالله والعياذ بالله فين هو الشيطان xadiiskana waxaa wariyey bukhaari iyo muslim iyo ibnu khuseymyo keyrkii wa kaana yaquulu nabigu wuxuu ohan jiray ahe ha ka waan afriyay owa kaana nabigu yaquulu wuxuu odhan jiray sal ll aliy selam low yaclamu hadduu ogyahay almaarro ka maraya bayna yaday musalli ninka tukanaya hortiisa qofka haduu qofka maraya haduu og yahay low yaclamu almaru hadduu ogyahay ka maraya bayna yaday musalli ninka tukanaya hortiisa qofka maraya hadduu og yahay maadaa wixii caleyhi guudkiisa ahaanaya hadduu qofka tukanayaa qofka hormaraya uu ogyahay waxa guudkiisa ahaanaya oo dembi ah ayaa loo jeeda min alithmi lakaana waxay ahaan lahayd lakaana waxaa ahaan lahaa an yaqifa inuu taagnaado arbaciina afartan inuu taagnaado baa khayran uga khayr badnaan lahayd lahu isaga min an yamura inuu qof salaad tukanayo hortiisa maro afartan inuu taagnaado beyna yaday hortiisa wuui lakaana waxaa ahaan lahayd an yaqifa inuu taagnaado arbaciina afartan ayaa khayran uga khayr badnaan lahayd lahu kaas qofka tukanaya hormaraya min an yamura inuu maro bayna yadayhi ay beni yadey musalli marka afartan kaas waa la weydiiyey abuu hureyra waxaa la ihi ma afartan maalmoodba ma afartan usbuucba ma afartan biloodba ma afartan sana wuxuu ihi abeytu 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 maxaa yeelay rasuulku wuxuu sheegay inu afartan marka ilaahay baa garanaya marka halkaasaynu caawo ku daynaynaa maa yaqdacu salaa baynu inshaa allah wiiga dambe halkaa ka bi laadoonaca waxaynu aragnay sutrada iyo muhiimadday salaadaada u leedahay halkaa ha noogu joogo wallahu aclam waxkam wajasaakum allahu khayr asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu intaydaan ka bixi qof walboba sheergare qof walboba sheergare si dadku ay maaragtay kitaabka ula kulmaanoo looga faa-iideysto ilahay dhamaantiin haydin barakey